بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن دا وضيال كسر دواد برنامج كنيدا بكهذا الغيب كان وحي انو كغاها اللي دونا اما انو كو ايجي دونا شالي وحا سوقة بقبوبي دورشادي قدونك قولها شعبك اما حالي انا راهذا وحا سوقة بقبوبي دورشادي قدونك قولها شعبك كواسي او اللبادي حمنودة وقود بيئي كوحيقين نداها حالي لقود doortay magaalada Muqdisho waxaynu eegi doonaa labadii maalmood ee ay socotay doorashada gudoonka golaha shacabka iyo marxaladihii ku dulgadaanaa ayaynu eegi doonaa waxa jira sir badan oo qarsoon oo markaasii dad badan aysan xogalka ahayn balse sida anaga nala soo dusiyay markaasii aanu xogaydin ka hayno in rag waaweyn oo markaasii musharaxiin ay isku qabteen arintii doorashada ama dhicitaanka doorashadii gudoonka golaha shacabka arintaasi ayaynu eegi doonaa waxa ay la joogay saaxiibka jaamac Gallad oo geesteeda fadhiyada gadaashiisa si weyn uga socday doorashooyinkaasi iyo qaabka uu socday jaamac soo dhaw ma sha Allah afur wanaagsan waan u wanaagsan way doorashada afur hadda wala dhaafay walaa afur saacad ku soo wataa maraa ma sha Allah way waxaad ii sheegtaa doorashadii horta doorashadu waa adkayd baahayd ninkii dhaban cad ahaa iyo ninkii Cabdirsaaq Cabdirsaaq waxa Umar Maxamed ha waxa la yiri labadaas nin dadaalka ay sameeyeen waxa ay doorashada qabteen midii ugu adkayd ee Soomaaliya soo marta dhawaanahan bal ka waran doorashadan marxalada noocay ku gadaana waa ki xildhibaanada isbaarooyinka loo dhigtay howlaha badan ee dhaceen raga qaar kii la sheegay in dhashi ka meesha la galeen sida Jacfar oo kale gudoomiye hore degmada Dayneele hadana xildhibaana soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدهم بود الصوماليات ميل كستا يجوعان بوحان له عيد ونكسن إن مال أنت الله هو مال نبأ نوقع حد يسمى ما عيد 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 ها عيد الفطري ما شاء الله أنت الله هو بري نبأ كحد لا وهذا نساع هذا كده ميهين هذا ساعة بري برد ما كاري لكن أنت الله هو وهذا هاي لما تصير لا تبلا الله سما نسمى ما يسأل لا تقول ما تقول واسك صورة قال ما أنا مرة وقع هاي مركب وحن له عيد ونكسن جدهم بمدة مسلمين تجارهان ومدة صوماليات ميل كستا يجوعان ب إن مركب لفيريو دي دورة شدي كدعضي تندد أفسيوني وحبضاً وحاجر ولي أين ماركت عدايمة هذا أن لحين هادنا وحيا ربضاً باسوا بحبحية انت اللقاء اوقي هاي كلي وحيا هاي دون انت شاشدها كم موقت كم موقت مارت الارك هاي تلفشين اللقاء داون ها لكن وحا كل مانا وحوين اوكا وحوين اوكا ودور شده بكوين يا مارت هاي وحا يعني دقالك يزد هذا يدونك وحلقو مارت هاي هذا موقت روشي امرايكان با hay isugu digdigley inta aan halkii saddexada adduunka ya bilaaban karo oo laga yaabo inuu maaratay bilowdo waxaan anaga kaba yareen ba dagaalkaas ya ku hoos duugnaa doorashada rag waaweyn ba ku dagaalamay marka in dhamaan musharaxiintii madaxweynaha intii macquulka ahayd ee maaratay muuqanaysay macnahana ku dhixlaha Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa kabaha u gashaday maxaa Abdullahi Farmaajo oo villa Soomaaliya jooga isaguna isagoo adeegsanaya xogaga awoodaha ah ee wali gacantisa ku haray waxa uu isku dayay in ay doorashadaasi fashilanto isaga oo marka A iyo B iyo C qorshayaal ah u dajiyay marka loolan adag oo waxba la isu reebanin ya meesha ka dhacay Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo safar dibadda ku maqnaa oo shaqo ya waxay duruufta ku qasabtay in uu maaragtayto soo gaabiyo safarkiisi oo uu si degdeg ah ku yimaado oo uu subaxdii doorashadu dhacaysay ee arbacada uu ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu maaragtay to kaalintiisa in xoojineed uu uga qaato runtii deefuraha iyo qufulka doorashaduna isaga ayuu aha ee inta kale waxa weeyaan 10 taabiyayaal yee ahaayeen meesha marka waxa ka dhacay qorshayaal aad u kala fog oo qolo waliba ay ku dadaalayso inay teeda hirgeliso ya meesha yaalay markii farmaajo iyo roobla macnaa ka dhacay darda dagaalku markaas maya dad badan buu ka dhaxeeyay oka waa dad badan okay farmaajo qorshihiisa sumuu ah marka nimba qorshi u lahaa maxaa abdullahi farmaajo qorshihiisa koobaad waxa uu ahaa koow habeenkii ay arbacadu soo galeysay ayaa waxa uu sameeyay wakiide uu dhawaaqay odayii ninka xijaar wakiil loo jeeray haa wakiil aan markii dhawaaqay wakiil anaga doorashada amnigeeda ma booskii dib u galay haa
doorashada amnigeeda anaga maxaan ku jiraa tumasuuga karro gacantaan ka taaganay hadaba ogow taliyihii ciidanka bilayska Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan daqiiqada ka hor wuxuu laabaa anaga meesha ah iya wuxuu ku leeyahay teenda 400 mitir square ah waa waxan gabiyeedo markii la isku geeyo 1200 mitir ma dhana areadaas oo dhanba ayaa wuxuu yiri ciidanka bilayska Soomaaliyeed ma sugi karaan amnigeeda taa waxay ka dhigan tahay in meesha waxa ka dhacaya ma doonayno annaga ayaana weerareyna oo mar hadii aan sugeynin amnigeeda kuwa amnigeeda khalkhal gelinaya ya annaga noqonayo way waa marka hadalka sida uu u dhigayay loo fasiro ummadda Soomaaliyeed way yaabtay wala isku dhaxyaacay nin walba luqadda ku hadli kareeb ku hadlay nimba dhanba wax ka fiiriyay gudoonka een kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka waxay goosteen doorashadu inay dhacdo way iyaguna inay dhacdo doorashada iyay goosteen iyaguna haa een xilliga wixii ka dambeeyay ba xildhibaanada waxa loo diray inay yimaadaan een teenda haa yaa loo diray xijaar iyo farmaajo iyo group koodina wada walba ciidan bay dhigeen oo ID kreen ciidankii ilaalada raisul wasaare maxamed xuseen rooble haa yaa iyaguna xilliga intay ka kooreysteen madaxtooyada iyo afisiyona tageen oo sii xidheen markay iyagii gudbeen ilaa iyaga lama hor istaagi kare yaa waagina waa bariyay Soomaaliga isuu bariist haa isbaarooyin bay dhigteen booliskiin checkpoint haa shan lix isbaaro oo isgarab taala xildhibaanka loo maleeyaba halkiisa baa laga hortagaa oo waxa lagu ordaa bud iyo qori baa lagu ordaa iyo ki wariye loo maleeyay iyo ki wariye loo maleeyaba wixii hirig bay gashay xildhibaan Jaafar yaa iba furay marka san xogta ku hayo Jaafar iyo mahadsalaad iyo mahadsalaad noolba hurin dhashiikayaala iyo soo kaxaystay way iyaga yaa nimanka dhashiikayaashaasi iyaga iskale hay marka tani walba waa haysta dhashiikayaasha nin soo bandhigay iyo nin qarsadaba xamar nin dhashiikayaasha haysanay ma jiro ma joogo ninka ugu yar baa wuxuu haystaa aakay marka laakiin dadku qaarna waa asturanayaan qaarna iyagaas ay ku shaqo tagaanba adiga waxba yana hadal kugu daalinin meeshii bilowgeedi waa tii la yimid waa tii raisul wasaarihii yimid waa tii gudoonkii yimid waa tii gudoonkii meeshii shir jaraa'id uu ku dhex qabtay ee loo yeeray xildhibaanadii culayskay sii kordhiyeen marka bila Soomaaliya iyo dadaalkii ay ku doonayeen in maaragtay too hawshan la cadaadiskeeda la sii xoojiyo wax la iska daba wareegay iyo wax la iska daba wareegaba xildhibaanadii waa yimaadeen oo caqabada waa laga gudbay waa caqabadii koobaad bay ahayd ee ugu muhiimsanayd ee maartay marka dhinac laga fiiriyo in isbaarooyinkaasi waxa ka sii marka culays badnayd midda labaad oo ah xildhibaanadii garbahaaray oo iyagana la yiri hal geeyo meesha kuwa ceel waaqna waa joogeen hirig baa gashay oo isbaarada ka gudbay ayuu ka mid ahaa haa wala soo gudbiyay labada dhinacba waa yimaadeen labada dhinacba markay yimaadeen markaas marka waxa bilowday dagaalka rasmiga ah ee ragii lagu garbaar imeen soo galin xataandada imeen soo galin laakiin hadii waa la keenayay oo inay meesha tagaan yaa qorshuhu ahaa waxa kale oo marka iyadana xariga laga soo furay maxabiistii koonfur galbeed ya maxabiistii koonfur galbeed ma maxabiista ku cunay xildhibaanada koonfur galbeed miyey ahaayeen waan khaldamay wariyaha aniga badaha na gelin xildhibaanada koonfur galbeed oo iyaguna meesha meel ku xidhnaa ku xareysnaa warmaay way diidan maxa shubdheeyo sama ma haddii duruf ba keen markii la koorumkiina waa buuxaa laydiin mana joojinaya oo da laga soo qaaday soo maxabiis ma aha markii ma hadii la waa madaxweynaha maxbuus buu ahaa haa madaxweynaha sidoo madaxweynaha sidoo ahaa maxbuus buu ahaa insha Allah marka saydooni ba hanoqoto markii halka la isla yimid yaa hadana wajigii labaad balen maaratay b oo xildhibaanadii koonfur galbeed ay ku hubaysan yihiin yaa markaa yimid oo marka laga hadlayo in xildhibaanada gobolka gedo ka imaanaya bataatan ba aysan wax cod ku yeelanin meesha 32 xildhibaan haa
كده حلوان بضنا وكي جنرال شبده ولس استهاجي ايوه حنا ودي نكي انيغا سان لاغو سو دورتي ان لاغو سو دور او مخا اسا لاغو سو دورتي بختي حرام با لاغو سو دورتي ميشا وخا اسويو دينا بختي يا حرانتا با لاغو سو دورتي ان حلال كو ييمي وا دفي نادر حلاشا حلبانده كو ييمي هدي لا فيريو ايغا دن سو دون ما دانا وقال على شريه اها يو ما هو غير هذا يو ان يرو لمبدا اي مركا sodon xilibaan waxaan ka badnayn ya wax doorasho galay jira inta kale oo dhan sidoo shub ku dhig ku yimid ba ku yimaadeen marka saaran oo ku yimid ninkan ku imaaneen yeeli mahay u taagan yahay oo eel waaqiyaysan ma laba kala dariiq ku waasa dhaamay ba isagu meel ku tartamay ayaa arkay xilibaan ba taayeen ba la yimid oo shiin hay oka meel xitaa lagu doortay cid sheegay marka qorshaan ma left garan ba wati mise farmaajo ma ya farmaajo wadi waa lagu soo hubeyay marka halkaas marka waxa ka bilowday dagaalka rasmiga ah ee doorashadu iyo fadhiga baarlamaanka inuu burburo iyo inuu badbaado ay ku xirantay halkaas ka bilowday gudoonka uu hoggaaminayo general shubde cid kale waa lagu aamini waa ya general aha la yiri shubde baa la yiri magaala leeyo markii qalabkaaga hay wax kale lagu ma direen microphone baa lagu direen waa general xilwaan general xilwaan shubde ya markaa guutadaas hoggaaminayo dowladan iyo koox xildhibaan oo maxaa ku jiraa ayto konfur galbeed okay hadii kaadi halka markii taagantahay qoladan qorshoodu hore hoolka ku sii jirtay wuxuu ahaa inay xildhibaanada ceel waaq meesh ku codayaan ha qoladan kalena qorshoodu muxuu ahaa inay inaan wax gade ka socdo inuu san maaragtay marka meesha waxaa laga rabay in Jubaland iyo Puntland marka xanaaqaan shirka baxaan muhiimadu waxay ahayd garbahaar rasuul farakuma tirsanay ahay oo kulkii hore waa laga booday oo xildhibaanadan ceel waaq waa la soo dhaariyay sidii la doonay baa lagu soo dhaariyay hawshoodu way dhameystirayd kuwaas marka kuwan lagu dilayay kuwi markii kuwi ay ku dilmi waayeen oo de gudoonkii iyo gudigi doorashadu ay dhinac isu raaceen ila meesha wax kale oo yaala malaha Soomaaligti halkaas marka koonfur galbeed laga soo hawlgeliyay koonfur galbeed baa la yiri maarti lagu hagoogta oo caawa sumcadii iyo sharafti in maxan ku yiraahdaa inta hal badbaadiyo halkaas marka waxay noqotay lama garanayay halkaas marka waxay noqotay dagaalka rasmiga ah waxa loogu talagalay marka koonfur galbeed haday shirka ka baxaan shirku waa soconaya oo looma joojinayo koobkii waa buuxaa oo wax baahiya looma qabo waxa la yiri marka mar haday sidaa tahay idinka iyo saaxiibadii kale ee maxaan ku ilaahdaa ay tuxagan een ka socday villa Somali ee kudlada nisa miya la yiraahdaa oo ay ugu horeeyaan ninka la yiraahdo yaa warma yaasin faray qolayn bunooy baalasha ka qoyeen een abdullahi kulane ah kulane abdullahi kulane iyo een cali mira iyo maxaan ku dhahay group noocaas oo adu kudlada nisa la yiraahdo ilaa 7 iyo xogaa oo intooda badan qarsoon hormuudna uu yahay abdullahi kulane iyo maxaan ku dhahay to ciidanka shubde yaa la yiraahdo qasab marka meesha idinku hey idinkana hal idin laayo hadii la rabo een idinku dhigahay soo baxa mar hadii idinku dhigay aad soo baxdaan doorashadii burburtay meesha dagaal baa ka dhacay Soomaa baashi arradina askartii ami soomta iyo wixii oo dhan baa jooga hawshii jig bay noqotay marka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame xildhibaanki ha oo qorshaha iyo xididada la socday ya marka istaagay iyo xubno uu ku jiro isagu haye gudiga doorashada iyo waxa loo tagay oday dhaban cad waxay yiraahdeen doorashadan hal badbaadiyo doorashadu sidan ay ku soconaysaa warkadaaya wax la iska daba wareego wax la iska daba wareego qorshuhu markaa waa maxay hadii gudiga doorashada iyo nimankan la yiraahdo ee gudoonka baarlamaanku ay dhahaan een waxaan garanay in ceel waaq laga reebo doorashada Jubaland ba xanaaqaysa Puntland waa sir raad rabto haddii Puntland way raad haday rabto ay sabaan garan oo labadan lagama maarmi karo hey okay see marka xeerana loo xagtaa baa leeyahay ilkaan ku nabad galaan inta farmaajo iyo villa Soomaaliya ay rabteen waxay ahayd intan bay ahayd inay saas u dhacdo inay saas u dhacdo oo hadii la yahay ceel waaqbaal rabay inta Jubaland ka joogto iska dareerayaan ha waa qorshe markaas macna weyn keenayo weyn doorashada hadii la galo Jubaland laga maarmana markaasi nabadiina laba guuleysan ha waa la waday waa isla maaragtay fiiriyay dagaalkii baa sii batay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa waxa sidana loo xaqiijiyay uu
ugunteday dadaal xoog leh la galiyay in uu gudoonka iyo ka dhaadhiciyo iyo gudigi doorashada war xil dhibaanadani waa qorsha laga leeyahay damba laga leeyahay ee aan u kaadinna xaalka yaan lagu fashilin haa yaan la inagu fashilin budlaan iyo jubaland iyo iyagana loo tago waa diideen wariyow waxa ku hadlaysaa xukuma jiraan baashay saga arbal wax la wado goor dambo in kaar dhacday unba ilaahay qalbigiisa wuxuu ku soo riyay xilbanaadana miyey wataan kaararkii aqoonsiga may ma codayn karaan marka waa inaan kaararka ku dugaalo arintii ba marka lagu baraarujiyo gudiga doorashada iyo gudoonkii qoladii jubaland iyo budlaan iyo wuxoodi ba loo yeeray hawshu waa sidan haddii doorashadan ay caawo ay fashilantana dib dambe sida la isugu imaada waa akaan doonta qas iyo lab unbay ahaanaysa waxa kaliye in kay u gudbi karana waa sida dhamaan xildhibaan kasta iyada oo aan ceel waaq si gaar ah loo magac dhabaynin xildhibaan kasta oo aan haysanin kaarkii aqoonsiga xildhibaannimo cod ma yeelanayo halkii baa la isku waafaqay sidii baa markii jubaland ay ku qaadatay sidii baa la isku waafaqay halkaas ayaa marka saddex iyo eber dhibcood lagu kala qaaday marka qoladii farmaajo halkaas ku saaray qoladii farmaajo ha halkaas aya maartay tuna meel dhigay laga dhixbixiyay ha marka wax dambe kuma marsan ilaa ma kala dambe kuma marsan mare nimanka halka laga bixiyay ma dhihin ma taahdu nimanka waa xildhibaano laakiin kaararkii weynay kala waxay bagdaar ha he kuwi kale ee maxan ku dhahayto aan kaararka haysano hal mid noqday na waa lagu daray 17 xildhibaan baa la yiri ma codayn karaan halba lagu daray lagu eriyay hay halkaas ay yarka ay ka xalaloodi halka waxa ka soo baxay dagaalka ee maratay xariiftanka siyaasadeed Cabdiraxmaan iyo Farmaajo soo jeeday ha dagaalka xariiftanka siyaasadeed ninka fahmi kara gudadka iyo maxaan ku ilaahdaayto saddex leeyda Farmaajo dhigo xal uu ogaaday inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur sababtoo ah 5 sano iyo intaas oo bilood uu ka daba dhawaaqay godku galaba uu ka bixinayay godkani wuxuu yiri waa godka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay doorashada ku qasto 16 cod oo la yiri caawaha codaynina barina kaararkiina qaata maxaa dhibaato ku jira weeyo marka okay xildhibaanada caawa kaararkiina qaateen bal sheegay ha saas la leeyahay haska qaataan way bal waa iman doonaa iyaga gaar baan ugu hadli doonaa marka aan fiirino doorashadii waa dhacday gudoomiyaha baarlamaanka tartankii ugu adka ayaa ka dhacay arinta ajeebka leh waxa weeye wax la yiraahdo shamsi baa soo baxday ha waa shamsi la isku qaaday farmaajo lagu qaaday shamsi suurad quraan kamid kariimka kamid ah ha marka waa shamsidan la isku qaaday maxay ha shamsidaasi waxay ahay habeenkii markii hawsha socotay iyo ka hadalay aniga adiga adiga abd nikliyaad xasan abdin nur yaa hoggaaminayay maxaan ku ilaahdaayto natiijadii codadkii la dhiibay ha 98 cod yuu helay dad baa marka dabaal degay oo waday oo maxaan ku ilaahdaayto aad loo maartay loo dhiyaacay ha arintaasi shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dareenkooda kama ina turjumaynin kudladannisa iyo dhowr iyo 70 xildhibaan oo koonfur galbeeda iyo maxaan ku ilaahdaayto dhowr hirshabeelle iyo galmudug ah yaa maaragtay ay ku gaadhay sida Soomaalan garan waxaana ahaayeen codadka ugu macquulsan ee maxaan Cabdullaahi Farmaajo uu ka heli karo baarlamaanka Soomaaliya yee ahaayeen oo la soo bandhigay si caadi ah laynoo tusay yee ahaayeen okay wareega labaad marka in aan wax ka barano Soomaaliya maana joogin moogtahay ka baran weyn ha yani ha inaan wax ka baran weyn maana dhex joogin waxa weyn marka siyaasadda Soomaaliya qof kasta oo yaqaan ama qof kasta oo la socda waxa weyn uu fahmi karaa meesha ay wax u dhacayaan qof kala wato iyo xildhibaanada la wateen la habeenkii maxaabiis bay ahaayeen oo la soo dareeriyay iikada halka ay ugu sin xildhibaanadii labadii nin odayaasha ku wadaa soo leeyay anaga ninkaas aan ugu shubnay aadan madaba gaf bay ahay taaso taadan bay ahay waliba hadda in lagu la xisaabtamaan qaba anigu maxaad ula jeeday in la yiraahdo xildhibaan hebel baan ugu shubay codka waa khald way waa dhinaca dastuur marka la fiiriyo ma fiican ha qofku haduu tanaasulayo lafiisu tanaasulaa cid uu rabaa u tanaasulo sir ha u ahaa hebel baan ugu shubay waa la sireystaa ha
way meena sareysan waa cadaan baa u sheegayna laakiin waxa su'aashaydu gool leedahay xaalad adag baa lagu jiray waxa la yaab karo ninka daaray Hassan Abdunoor wuxuu helay wareegii hore ee 98 buu helay ma 98 buu helay markii dambana 80 iyo wuxuu helay 9 xildhibaan baa isaga xarartay xaqii aadeen hadii maxaan ku jiraa hadda hawsha yar siis aan lahayn kaliigu soo haari lahaa adkii si gelu yalla ha aqeedu waxa weey fashion Soomaaliya la yiraahdo feere Soomaali haday ku tuftan oo waasay ku tuftay hey u kaasa markii hadda maxabiis baa u codaysay Hassan Abdunoor hormay ma anaga sa ma oran haday inay hadda inay xurriyadooda u helayaan ya hadda ya laga yaaba xildhibaano wada laakiin ma bahasha Soomaaliya oo qoonin qaranka in la dhisa rabaa ma yeey ma ina argac leey markii Ilaahay laga yaabayo oo odayga Soomaaliya ni Soomaaliya oo afartin jira ama maxaan ku jiraa 30 iyo siyaada jir ah oo Ilaahay abuurtay iyo gabar Soomaaliyeed oo 30 jir ama inta ka sareysa ah oo Ilaahay abuurtay oo xurriyad ku dhalatay ku soo barbaartay gurigeedii kaga soo baxday xilki beeshooda ama kursigi beeshooda in lagu gumeysto oo la yiraahdo sida yeel haddu aqbalay qofkaasi aakhiriga adduuntoona Alla uma naxariisto maxabiista dhaanta xitaa aad dad maasan tahay maxabiista qodobka dhaanta oo hatta maxabiista man bahdilayna sharaf dhacay ku tahay in xildhibaanada oo dal laga soo qaado marna handaraabka loo soo jiido hotel Durban ya halkaas shuurada loo kariya aad iyo aad maasan tahay jamaa galadayuga si aad u diyaarinta san ku soo gabagabeeyo qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgelyo